kulmiy muxuu darajooyinkeebay ka hayaan reer awdo darajada ugu sarayse ka hayaanbaa kaalinta afraada ku-xigeen afraada siduu iga dhaadhicinaya marka nsoo muhai madaeyneku-xigeen maah waa sax musharaxii madaxweyne ku-xigeenkawuu jiraa waa dhaqan siyaasiyo soo jiray hakaa halkaa idhig m muxuu intaa ugu egeysiin waaya hadaba idinku markaa xildhibaanadii laga soo doortay awdal batin maxaa mar haddiiba aada ogtahay inaanay waxba ugu qornayn awdal miisaaniyadda qaranka ee hadda aada gacantiina ku jirtaa maxaa idin qorsheawaxa qorsheysan socdana lughaya dekedeedaa wey heleysaa luhaya dekedeedaa wey heleysaa waxaanan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanada aqlabiyadda ee taageeray taladaas aatay ee nala qaatay inay hawshaa nala galaan yah oo aanu ka reebno dee sidan waa kicine oo aanu ka reebno umaddii haddeeba ku roon yahay xisbigan rabay inay kacaan ayaa horta ammaanteeda leh imikaa lagu dari doonaa dwaxaan uga eedaa waxa loo diray madaxweine ku-xigeenkii wasiirada waxay ahayd awdal baa ka cayse e dejiya soo maa talooyinkii ay kala yimaadeen waxaa kamida war waxaanu ka qatannahay wax kaleba iskadaa xafiisyadii iskadaa waxanoo dhan iska daa waxaa kamida kaabayaashii dhaqaalaha hadday deke tahay hadday wado tahay awdal maogtahay in sodon kilomiter tahay laamida ugu dheer ee awdal ku taalla inay sodon kilomitr tahay moga

oo talo laga keenay bal eeg hadda taladiina weliba laga keenayna aad shuruud ku xidhay mid ka mid a talooyinkii laga keenay waa miduuneh mid kamid a aada shuruud ku xidhay madaxweynuhu ku xidhay shuruuddiina ay soo fuliyeen oo rasiidkii keeneen a way wada joogaan ganacsatadii laga qaaday lacagto ay shuruuddiina soo fuliyeen miyaan la kicineyn markaa haddana laydhaha miisaniyadda kuma jirto inaoo inay gadoodaan soo lama rabin markaa xisbigan ka reebayen sheegaya maaha inay taageerada taageero kama hadleya ibika halkan inay somaliland ku gadoodaan baan ka reebaya de markaa dawladi wax kuu ballan qaado ee wixii ka soo bixi waydo adoo waxna tirsanayey maxaa lagaa filaya marka hadda waxaad leedahay arrimahaas xeerka ee laysku hayay mudada badan eelolahaa reer awdal baa xisbi lala doonaya waxba kama jiraan bay arintaas iskugu biyadhacaysa boqol kiiba boqol oo waxay ka muuqataa xisbi ahaanbay uga muuqataa qulmiye qulmiye muxuu darajooyinkeebay ka hayaan reer awdal darajada ugu saraysa ka hayaan baa kaalinta afraada kuxigeen afraada siduu iiga dhaadhicinaya marka soomuhii madane kuigee mawaa sax musharaxii madaxweyne ku-xigeenku wu jiraa waa dhaqan siyaasiyo soo jiray h hakaa halkaa idhig muxuu intaa ugu eg haysiin waaya hadaba markaba fikirka yani aynu haysannaa hee deh soo noqon mayso uun n ku-xigeen kuxigeen bay reer awdal rabaanun soo maahadee isku wadagee ninka awdal wax la raba waa inuu jeebadiisa wax ka bixiyo madaxweyne wuxuu leeyahay bays codod bay ayuu leeyahay dadaad u taageersan buu leeyahay soma raba inuu soo saaro urur ka mida ururadii tartamayay yaa waa saxe dee codadka ha la siiyo maanta waxay ugu baahi badantaha waa code kootada de maxaa loogu xidaya war mushkiladdaina haysataa somaliland waxa layga dhigaya in layga leeyahiy oo markaa martidaa wax yaroo gaara halka loo dhiga deinanu marti kama yihi somaliland kamana noqonayo marti anigu kamayihi laba arimood midbaa dhacaysa inaynu xisbiyada kala qaybsanno